بسم الله الرحمن الرحيم taageerayaasheeda sheekooyin ka raadigeen aad baan idinka raadigelinaya balse imika laga soo duubaya sheeko yaroo kooban hoosal midhan leh inaan qurba joogaa dalka timo marka odey retireba dhalay inaan la tabcaan dabeedna odaygu waa dadka garowga iyo hilibka iyo waxaa ku daran dadna aabahay khaambe samaysta ku shaala iyo maxamed rishwaana iyo bakoorad tiikiniyaraayd iyo khaamesa odayga way dadna gaadi calaamay kusoo qaday hesiga ku furta baaniidham odayga igata xuubka dhagahay qarxinayigata na xuubka dhagahay nabadgeli dabeedna amaroo xaasil waa la soo socda odaygio talaagad noqday de oday dee jirkiisu heerkulka isaga bartay buu ahaa dee e c aw dhe ku dhex jiray hoteel bay keentay khaamle maxaa raysaa siraa joris kalaa ma jiro baabay karaa bilaay saa dabado kale beniskio dhowr nooca bada khaamu samaystay dabeedna say tidi soo sii salaatoni oo anigana musha kaliika su yidhi salaatonia aaba garoomeen ool mas yuuri aaba garoomeen ool markaasay tidi garowa allaana abbaay aabba hadaba hay ceebin meesha hagu ceebinaya kolay garanayaa igata aabo markaasu aabba inuu garowaan amateedu hayaa say allaa aabehede iska da aabo waxyaaba qaar aniga meesha hagu ceebinaya namaan isu garanaya waxaan fadhiya garow masaa garow maxaa ku faray salaatoni iyo akhi iyo afagaadhow ka yoolaa na dabeedna odaygii waa loo keena alaabti waxaan qofkaanu niyadda ka doonay ee lagu khasbo waa dhibaata inaad imoogti intuu raashinkii saa u qaado wadaanta saa isaga eegaabo maxaa ka sayriyaskii saa u sayriya xantooda usaafka ilaa way ku khasbay saa waxay ma doonayin mar dambu kii meesha dhex marayay ahaa ayyiin ninkii seesarka siday mudalabkii de ayaa yidhi mudalabkii baa yidhi waa raashkii aa meesha ku qabay se raashikee waa raadh raashikii aa sarinaya qofka raashika sarinaya meesha ku ciyaaraya kuma ciyaalkan ciyaal ku dhan qofka ku ciyaaraya meesha waa kuma niyow noo sheego waaba kaa jaacow kii mudalabka wuxuu yahay kii kaasheerka meesha fadhiya waa bal dee meesha qof baa ku shiid ku ciyaaraya raashikii uu nama meesha deedna markaasaa la yihi waa kuma oy bal niyo salaatoniga yacni dee inantaasaa dalabtay oo niyo odaygaa la fadhiya dalabta eeyaade meed nin weynaan waxay salaatoniga tirinas suwaani amteed baa nabay inaa nagu khasbisa caur inta iska cadaystay ka nagaga khasbisa anugu amateed umaa inaan ina garab wataa haysa dee noo keena dadka makhasa baa ku siinaysaa cuntada iyagii u sulma ma sumayno qadani waasoiskiley aniga garow baa inu doonayay aabo haddaad hilib weyday garow baan doonay salaatoniga saan oraya kanigii khasbaysa mid amateda aan laga qaba kara cunahaydu waa ku qacay hadaabay ku khasba markaasay fariyaora caadi ka qaado sheekada arka msuka gaabar insha allah qaar kale la wardisooda